wadayarada waxa garabkayga taagan xildhibaan xasan ogaal oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka u soo gudbiyay in degmo saddex degmo ka mid ah degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland darajooda kor loo qaado isla markaana ka mid ah xildhibaanadii u codeeyay ugu horeyn bal xildhibaan dareenkaaga ka waran really dareenkaygu runtii aad buu u faraxsan yahay alxamdulilah rabbil caalamiin saaka waxaa golaha aanu keenay mooshin ku saabsan in saddexda degmo ee aada sheegtay xaysimo caynabo iyo beligubadle in sare loogu qaado b laga dhigo iyagoo saddexduba ay magaalo madax u yihiin gobolladii waagii daahir riyaale uu ku dhawaaqay gobolnimada runtii golaha weynaha saaka gartay mooshinka aanu soo jeedinay gartay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa ilaahay baa mahadleh waxaase nasiib darro ah isla saakaba in xubno khaasatan taabacsan xukuumadda haatan talada haysa inay mooshin keeneen mooshinkaasoo ay lid kaga dhigayeen mooshinkii aanu wadnay oo ku xumayna mooshinkaasi wuxuu ahaa mooshin saaka daaradda warqad cad lagu qoraayey isla mar ahaantana xildhibaanada markii la yeedhinayey ee golaha gudihiisa la yeedhinayey waxaa nasiib darra sii ahayd xildhibaanadii ku qornaa inay ahaayeenba xildhibaano fasax golaha kaga maqan taasina waxay ahayd sharafdhac kale oo runtii xildhibaanka fasaxa ku maqan in laga been abuuro ay ahayd sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee haatan talada hayaa wuxuu hore ugu dhawaaqay degmada caynabo in uu darajadeeda kor u qaadi doono isla maantana xildhibaanadii taabacsanaa xukuumadda xukuumadda talada haysa inay maanta si weyn uga soo horjeedeen khaasatan waxaanu arkaynay xildhibaanadii laga soo doortay degmada caynabo ku soo ololeeyey in darajadooda ay ka shaqayn doonaan inay maanta ka shaqeeyeen in aan loo kordhin taana dhugmadeeda waxaa yeelan doona runtii bulshada ku dhaqan magaalooyinka khaasatan magaalada caynabo oo ay xildhibaanadeedii runtii ay maanta ka codeynayeen waxaan isleeyahay xildhibaanada kusoo ololeeyey ee dadka cod kusoo weydiistay inay maaragtay ay degmada ka shaqayn doonaan maanta inay ka shaqeeyaan oo warqadda cad aan maaragtay kutalakalka ahayn si maaragtay laablakaca iyo in lagu xumeeyo mooshinka labadii weegee dambe laga soo shaqeynayey ee sharciga lasoo waafajiyey oo markaad eegto iskoobka ama wuxuu xambaarsan yahay markii la akhriyay labada mooshin midna waxaad arkaysay inuu ahaa mid warqad cad lagu soo qoray oo wax xigashaa iyo in lala akhriyay qodobo jiray haba yaraatee aanu ku qornayn mooshinkaanu keenayna wuxuu ahaa mooshin aanu kasoo fiirsannay aanu la soo akhrinay maxaa lagu dhahaa xeerarkii iyo brosijaradii maaragtay fasaxayey ama maaragtay sheegayey qaabka mooshinka loo keeno iyo nidaamka loo keeno taasay runtii ahayd waxaase haddaba su-aashu taagan tahay maanta goluhu waa ansixiyey qaraar golaha kusoo bixi doona xukuumadda talada hayse u tegi doonaa madaxweynuhu u tegi doonaa madaxweynihii shalayta ku ololeynayey in uu darajada kordhin doonaa waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa inuu saacada gudaheed ku saxeexaa xildhibaan waxaad sheegtay in xildhibaano laga soo doortay degmada caynaba ay ka codeynayeen diidinaayeen in darajada kor loo qaado maxay tahay ujeedka u weyne sidaa u sameynayeen bay kula tahay runtii taa waxaa ka jawaabi doonaa ama jawaabta saxdaa siin doonaa bulshadii ay markii hore codka ka doonayeen waagii ay codka ka doonayeen ay ku ololeynayeen inay darajada kor ka qaadi doonaan hase yeeshee waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay fikirkoodii in saaka warqad cad oo lagu saxeexayo oo rag ujeeddo gaara wataa oo dhex xiruurdayey kambownka ama daaradda golaha wakiilada inay u saxeexeen uun baan u arkaa in ay maaragtay rayeeyu lahaayeen geliyeen baan u arkaa waxayse nasiib darro ku tahay dadkii bacadka iyo safafka hooyooyinkii haweenkii dhallinyaradii waxgaradkii aqoonyahankii degmooyinka kasoo jeeday ee safka ugu jiray ee u codeynayay waxyaabihii ay ka iibsadeen ba waxaa ka mid ahayd in degmooyinkooda kor looga qaado indhahooda u macalina way arki doonaan waxyaaba badan oo kalena waa soo socdaan dee taas baan isleeyahay waa nasiibta xildhibaan ugu dambeyntii waxaa lagaa soo doortay gobolka saaxil adigoo og in degmooyin kale oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah ay darajadooda hoosayso maxaad saddexdan degmo oo darajadooda inaad dilacsiisid aad ku xulatay runtii
in dhamaan degmooyinka gobolka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay TD ahayd C ahayd ama A ahayd in kor ama C ahayd D ahayd ama B ahayd in kor loo qaado xaq bay u leedahay hase yeeshee saddexdan degmo waxaan ku doortay saddexdan degmo waxa ay magaalada madax u yihiin gobollo uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore Daahir Riyaale marka waxaanu aragnay runtii degmo siya oo haddana magaalada madax u noqon doonta haddana gobol magaalada madax u noqon doonta in ay xaq tahay in ay maaragtay ay deekor u soo kacdo oo wixii ay gobol yeelan lahaa ay yeelato hase yeeshee degmooyinka kalena waqtigeeda insha Allah taala si wada jira ayaan uga shaqeyn doonaa waa taanu saaka ku qancinaynay xilibanadii kale ee laabka ka cala yimi waxaanu ku niri hadda waqtigan ma haboonaa markaynu saddexdan dhameystirno oo ujeedooyinkaanu ku xulaynayna aan kuu sheegin ee ahayd inaynu kuwa kalena aynu samayn doono sidaasay ahayd hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland